都说买莱肯美太多了，看来海拔还五大点了。俺们把到五百拉的那个盖斯卡菲卡，哎呀妈，你们五点别搞的，可别打工呀，可以在那他人说嘛，来来，我们说说那些的，说些的还有，是的，别还把到，过去的路过别的里还比较那的，路过我那边去了别的哈，俺们把石头看来酷的那个是阿比坦卡。qaar ka mid ah aqoonyahanka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay ay daraaseynayeen sidii biyahaasi looga dhigi lahaa biyo ku fiican xalka waraabka beeraha ama qaar ay dadku cabbi karaan. Mid ka mid ah aqoonyahannada ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sidii biyaha badda looga rogi lahaa biyo nadiif ah oo la cabbi karo. Waa kan Yasiin Dihaye Aadan oo ka warramaya sidii qaabka loogu bedeli lahaa biyaha badda biyo nadiif ah oo ku wanaagsan beeraha iyo waraabka dadkaba. waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waa anigu soo koobayay waxaan qaadanayaa un laba qodob oo ah ka koowaad oo ah mahadnaq dadkii nagala soo shaqeeyey ee waqti badan la geliyey intii hawshani soo socotay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ahaa tiimkan malaha xaggan u fadhiyo waxaa laga yaabaa in xag tiimkan kale ku jiro laakiin waxay tiimka iyagan ka mid ahaa waxaa kaloo isna hawsha nagala qayb qaatay inta badanna dhiirigelinteeda isna lahaa afhayeenka madaxtooyada xuseen waxaa kaloo isna mahadcelinayaa wasiirka madaxtooyada oo hawshaasi markii ay soo gaadhay isna intii badnayd xoogga saaray inay qabsoonto maanta kulankan maanta wada joogno waxaan u gelayaa un markaa nuxurka bal waxaan maadaama waqtigu yar yahay laba qodob u maleegayaa oo ah labada inoogu waaweyn ee imikayna haysta oo ah abaarta iyo sicir barar waxaan u malaynayaa bal inta badan waxa keenay abaarta waxay noqotay mid soo noqnoqota taasina inta badan abaarta saameynteeda waxay yeelataa markaanu jirin sistam kayd loogu talagalay dadku ama ha noqdo ka faa'iidaysiga biyaha ama ha noqdo beeraha ama ha noqdo dhuldaarsimeedka ama ha noqdo kalluumaysiga sistamkeennu macnaha markaanu jirin waxay noo xisaabgaraysan oo nagu talagalay abaarta inaan kaga baxno dhibta ugu weyn waa taa waxaan ku soo darayaa un waxaa la yidhahdaa dhulkeena 19 baa ku habboon wax soo saarka imiga maalin dhaweyd waxaan arkayay qoro ingiriisa oo samaysa biyaha badda in lagu beero lagana beero badda geerkeeda qoradii siday u warrabayeen ba waxay yidhahdeen waxaanu mashruuc kale ka wadnaa somaliland waxaan u malaynayaa waxay ka sameeyeen markaa sbain waxay kaloo ka sameeyeen cumaan waxay ka sameeyeen imaaraadka waxay ka sameeyeen australia assessmentkii way dhameeyeen fulintii baa wadhay somaliland markaa mar haddii biyaha badda wax lagu waraabin karo lagana beeri karo dhulkii inagoana haysanayaana waxba ka bixi karin intaasa inaga filo maan u malaynaya sababta keentay markaa abaarta iyo talabaad oo ah sicir bararka waxa keenay lacagta hard currency-gaan u baahan nahay maadaama aynaan wax badan dhoofin wax soo dhoofsigeennuna aada u badan yahay waxa ugu badan ee soo dhoofsanaara 77% badan uu cunto yahay waxaan filayaa haddii labadaa la helo oo wax laga beeri karo dhulkii anina wuu naqaanay labadegaanka biyo yin looga soo heli karo badda inay intaasi ku filan tahay dhiirigelinta inta kalena in la fuliyo faysal yuusuf kacaan wararka afrikaanka ee tv magaalada hargeysa